أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي أنزل على عبده الكتاب ولم يجعل له عوجا. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. صلى الله على نبي الله عبد الله رسول الله محمد وعلى آله وأصحابه وسلم. كلنتي وناكسن خير شرفت لي وسيد عبد الرحمن عمر كلا يدن لي كلنتي وناكسن يو سارك الله عيسى لي ان خير ما انت دول مير البنك الصين ان وحيا ما هن مارتي لي علادا برق ده حكته اجن نيمك يهودا ولا قبوم واي وحي وضعنا هذا ركتان يو حاصل دم يو مركز لون دول مركز الصين انه ان كتاب كي قبس مال القران كجرا يو يجوج وماجوج خير مركز القران كوه رين لبعض السنة يلا صور دافي هدول له هدول رؤية هاي وحان غوري كتاب كن لي قبس مال القران كجرا بشي اكتوبر وحان كودا بعي وحفلة لو قبتي مجال ده رجيسه كان مجال هرجيس علماء بدن الصومالي بقى جوجتا سيدا الشيخ مصطفى يو شيخ محمد دري علماء كلام فرق بدن يو شيخ كلام ماركت هي شغال جوار علماء فرق بدن بقى جوجتا دي ماشاء ما شاء الله مركز الامانة العلماء راس كتاب كيغا ويركين ان معناها الا انت كتاب كا غوري الله بدن الصومال هل وداد ام هل شيخ او يري أريدنا أن الشيخ يعني ما أردت أصل كود عربي أصل كايين الكتاب كنا قرآن كجرا إسلام كان أي صومالي أصل إيهين أو أنا حين صومالي دوان أما صنادها أما أنت دين إسلام تمد جزيرة العرب أم عربت إنه رسول دوفي إيهين أصل الله إن أريد أف صومالي أصل أي ساس وكلا أريد أصل عربية أنا بوقي وخياري ما أردت وكفر ديو في قرد آه إن لغة الصومالي وهدولة هديرو يا أصل كيدي هي لغة عربية ورانا واحد دي شيء إن جامعة أسرة قرطي بوجن هذا هرتين يالله اللي يلاهدو أصول اللغة الصومالية في العربية أصل كاللغة الصومالي والعربي إن سيدو كلا خير بوجن كلا يسجن هرتين زي هرتين يالله ونن صومالي قري واللي يلاهدو معناه يسجن عربي في فصحى ها قري كجر اللغة الصومالية مركا علماء ده سيدات كتعليم ترى روح أذكرها عين اللغة الصومالية هي أصل كده كسر جد عربي سيقدر تهيد اللغة دي إنه يكمل اللغة دي قري اللي يجري أصل العرب شك كوما جيري تاية دا هل شيخ سؤال كاكينا ما أغان أولي ما أرق هل شيخ مورن كاكينا ما أرق علماء دو وين أدن وي سعودين معناها ولو قد بي كتاب كيك وين أركين وحش سؤال كاكينا ما أغان مكا الحمد لله رب العالمين بعد مدى ما أرق تاين دادكو هاد الرميز أي رميزتين تاريخ دو دا أصل كا رمتا يهي اللغة الصومالي وي عرب كسو جيدو سدو كان لغوي لبضان والصومالي دو هنا ياسر كود عربيين سو حقنتين مع خوف كدوري فافايسن فافاهن إرادة أكون نقضوا عشرة دين كبحيي أف صومالي قرآن كجيرا مركا اللغة دين الصومالي وأصل كدو عربي شركو كما جيرا لك وأنا عربتي قديم جاي تا قرآن وها الله عشرة دين أكون نقضوا حرجين هي وأيو أرنت أنك قرأ كتاب القرآن كها أيام وحان إلي إري الصومالي وأصل كجيرا إسلام كان أصل عربية هدي ماشي مجد كجيرا سوى كجيرا علم بضبك هذا لهين لكن هل شيخ وكه اللي ملحن horena maaragta culimada soomaaliyeed waan la loltamay oo video ba jiray la yiraahdo la tartanabso kitaabka ee soomaali quraan ku jira anigoo shan eray keenay shan taari waxa ka mid ah maaragta waxa ka mid ah xayawaan waxa ka mid ah bigro waxa ka mid ah dahab waxa ka mid ah jeeb dhammaantood waa soomaali dhammaantoodna quraanka ku jiraan waana erayadii asl al carabiga ah la yiri subxaana wa tacaala kitaab quraanka waxa ku soo dejinay bilisaanin carabi bilisaanin carabiyan mubiin waxaan ku soo dejinay waa la yiri subxaana watacaala carab carab oo cad eri adduunka bilisaanin ilaahay soomaali subxaana watacaala soo carabka ma aha macnaha waxaa loo jeeda languageka ama luuqadda soo maaha okay soomaaliga carabka maxaynu niraahnaa carabiga lisaanka ingiliiska thanga waxaynu niraahnaa carab eri carab mo halkaa eri halkaa wax ma kaaga baxay marka say tema alxamdulilah rabbil caalamiin ereyadan aan sheegana eri kale oo u dhigmo soomaali malin jeeb miyaan haynaa wax kale u dhigma dahab miyaan hayna wax kale u dhigma xariir miyaan hayna wax kale u dhigma gabadha intaan la guursan ee gabadha tahay oo bikrada miyaan hayna wax eri soomaali miyaan leenahay maya marka haddii luqadda soomaaliga aad ka bixiso eriyada carabiga ku jira oo ah boqolkiiba sideetan ku dhawaad af soomaali wuxuu noqonayaa boqolkii labaatan keliya boqolkiiba labaatankaana nimankana warbadan la wadaagnaa marka marka waana erye qadiimi sida macnaha erey waaq oo kale soomaalida aada isticmaali jirta ogaada nimanka soomaalida dowladdii kacaanka waxay u taqaanay oromada waxay u taqaanay soomaali abo an waxaan rumaysanahay umadahan geeska africa ku nool oo dhanba waa soomaalidii hore eriga kushitigaan ma aaminsani dadkan asalkoodii buunti baa la odhan jiray soomaaliduna qayb kasoo farcantay marka umadahan oo dhan waa soomaali nooc kale noqday oo macnaha lahjadeenu kala la leenahay ogaada hadda
soomaalida maxaa tiri waa hal lahjad, soomaalida maay waa lahjad kale, dhammaantoodna waa soomaali, dhammaantoodna waa hal meel, dhammaantoodna hal meel bay kasoo wada jeedaan. Marka kaas weye kitaabka taariikh Cusmaan xidhay in shaa allahu tacaala, maaragtay halkaas ay nagu gudbeynaa. Ta kaleen gelaynaa khiyaare in shaa allahu tacaala waxay tahay arrinta yajuuj iyo maajuuj. Yajuuj iyo maajuuj arrinteedu waxa weeye waa arrin ka mid ah arrimaha waaweyn ee muslimiinta laga qariyay. Waxaan idiin sheegay xadiiska nabiga sallallahu alayhi wasallam oo 8 jeer Bukhaari ku jira, hadduu u yar yahay iyo muslim saxiix oo maaragtay mutafaqu calayha, in Zaynab binti Jaxash ummu lmuuminiin hooyadeenii hore ay maalmaha ka mid a noo sheegtay in nabiga oo sallallahu alayhi wasallam argagaxsan uu hurdada kasoo booday, isla markaana uu yidhi laa ilaaha illa allah, ilaahay maa ilaah kale ma jiro xaq lagu caabudo, weylu lilcarab, carab shar baa u sugnaatay, meel baan u socdaa ila socdaa, carab shar baa u sugnaatay, min sharin qad aqtaraba, sharta soo dhawaatay darteed. Kadibna nabigu wuxuu sallallahu alayhi wasallam isagoo fartiisa suulka hadduu ilaahay kuu rooyay xagal 90 digrii ka sameynaysa, sidoo kale wuxuu yiri maanta derbigii u dhisay Dhulqarnayn raximahullahu sadkii waa sadan, casharkii ku noqday yajuuj maajuuj aan sharaxayay, nabigu wuxuu sallallahu alayhi wasallam intaa in la'eg ba maanta laga dalooliyey. Marka Zaynab baa weydiisay, waxay ku tiri rasuulkaallow miyaana la halaagi iyadoo dad wanaagsan ugu jiraan? Nabigu wuxuu yihi sallallahu alayhi wasallam, nacam, waa laydin halaagi markay xumaanta badato, maantana xumaanti baa taagan, halaaga uu nabigu sheegayna maanta taagan tahay. Xadiiska nabigu madhin sallallahu alayhi wasallam, weylu lilmuslim, muslimka halaag baa usugnaaday, wuxuu yidhi weylu lilcarab, carab halaag baa usugnaaday, shar soo dhawaatay. Shartaasna waa maxay? Nabigu wuxuu sallallahu alayhi wasallam, waa yajuuj iyo maajuuj. Marka nabigu yajuuj iyo maajuuj wuxuu ku tilmaamay shar, ilaahayna qur-aan ku yidhi subxaana watacaala suurat alfalaq, acuudu billahi min shaytaani rajiim, bismi illahi raxmaani raxiim, qul acuudu birabbil falaq, waxaa tiraahdaa baa layidhi, waxaan magan galay rabbiga falaqa, rabbiga markay qoraxdu soo baxayso ee cadceed iftiinku jeexmo ama habeenkii saasoo kale uu dhaco, rabbiga saasoo kale sameeya, iftiinka jeexa haddana madowga jeexa, ayaan magan galay, dheh min sharin maa khalaqa, shartu abuuray. Soo halkaa waxaan ka aragnaa erga sharna qur-aanku ku jira, nebigana uu sheegay sallallahu alayhi wasallam, shartu waxa weeye waa yaajuuj maajuuj. Khayrayso waxa ila garateen maa. Marka maxaa dhacay marka waqtigaa nabigu sallallahu alayhi wasallam, xadiista nabigaan ka raadiyay, waana waxaan nabigu markaa wuxuu joogay maka, wuxuuna sameynayay hadduu ilaah kuu roon yahay cimradii waxayna ahayd sanadkii 7-aad ee hijiireeda, sanadkii ka dambeeyey heshiiskii loo jiray Xudaydiya, nabigu sallallahu alayhi wasallam lagu yiri 2 sano sug. Marka ma garateen marka nabigu isagoo maka joogay sallallahu alayhi wasallam ayaa xadiiskaa yiri. Marka sanadkaasi waxay ahayd sanadkii 7-aad ee hijiireeda, sanadiin sheegay waxaynu ku beegnayd sanadkii 629 taariikhdan miilaadiya la yidhaahda garowgariga ama Yurobiyaanka ee hadda ah 2024-ka. Soo maaragta waxaa jira kombyuter program isku bedela kalandarada adduunyada, waxaa jira Chinese calendar, Persian calendar, kan garowgariga Yurobiyaanka, arano cunsuri bay ku hayaan talo kalandarka Itoobiyaanku ma jirin. Marka adu saasoo kale macnaha ana marka waan bedelay, marka waxay ku beegantay bishii 3-aad sanadkii 629-kii. Marka sanad marka inta aadan ogaan waxa dhacay, marka hore waa inaan establish sameyno derbig meeshu ahaa Dhulqarnayn ka dhisay. Ilaahay subxaana watacaala wuxuu qur-aanka iga tusay Dhulqarnayn ciddu ahaa, maalmaha ka mid ayaan la wadaagi doonaa, waad yaabi doontaan qur-aanku jira, maaragtay si aanay ila tahay caddeymana waan tusi doonaa. Derbiga akhyaaray waxaa laga sameeyey xadka waddanka Ruushka iyo Georgia, meel la yidhaahdo Deir el-Bas. Meeshaas webi baa mara tareeg la yidhaahdo, waana afaafka keliya ee laga galo qaaradda Yurub. Markaad ka tagto dhulka waqooyiga carabiya oo kookaska aad ka baxdo, macnaha georgia, macnaha armenia iyo turkiga markaad ka baxdo iyo iran, waxaad gelaysaa georgia. Georgia markaad saa uga baxdo waxaad gelaysaa maaragtay jejen republic oo yuruba, dhulkan waa yurub aan ka sheekeynayo, waana cirifka koonfurta yurub, meesha kookaska iskaga yimaadaan. Kolka meeshaas buur baa weyn baa ku taala, buur actually xaqiiqiyan range mountain baa ku yaalla, oo maaragtay dhinaca midigta waxaa ka xiga Caspian Sea badda la yidhaahdo, ee dhinacna Iran ku dhamaata, dhinacna Ruushka iyo Kazakhstan ku dhamaata, dhinaca galbeedna ama bidixdana waxaa ka xiga badda la yidhaahdo Black Sea-ga ee Turkiga iyo Istanbul ka bilaabata ilaa iyo maaragtay meesha Crimea la yidhaahdo iyo Ruushka iyo Ukraine, dhulkaas u tagtay xaggana. Marka labadan badood dhexdooda buurahan weyn, silsiladan buuraha taxan ayaa taalla. Eriga range mountain range macnaheedu waxa weeye Soomaaliga waa silsilad buura ayaa taalla meeshaas. Marka hal afaaf keliya leedahay, afaafka hadaad ama albaab keliya leedahay, albaabka hadaad xidhaa khiyaaray
waxa weeye bariga dhexe iyo hadduu ilaah kuu roon yahay yurub waad kala jartay. waxa keliya kuu dhow waxa weeye waa inaad xaggan istanbul aadid ama xaggan kale ee maaragtay siberia kor kazakhstan korkeeda yurub ka soo wareegtid. marka muhiimad saasay leedahay. marka meesha dulqarnay ka sameeya waa halka biixireenkaana saan sheegay deriel bas baa la yidhaahdaa. deriel basna waxaa lagu magac daray boqor beershiyaan ayaa la odhan jiray maaragtay, ya darius la odhan jiray. eriga basna waa tallow ama waa marin soomaaliga meel laga gudbo. marka halkaasuu ka sameeyey. marka aan bartay biixireenka meeshuu ahaa dee kadib waxaan taariikhda dunida ka bilaabay sanadkii sanadkii 629 oo miilaadiyada waxa meeshaa ka dhacay. waayo anigu rasuulkaan rumaysanahay si adag sallallahu calayhi wasallam. wax alla wuxuu rasuulka yidhi ama wuxuu alla yidhi subxana watacala ama rasuulkiisu yidhi anigu xataa libiqsi iyo su-aal kama keeno. waan ogahay inuu xaq yahay, waan ogahay inuu run yahay. straight maaragtay ayaan pointi ka aadaa, hore aanan ka abaaraa meeshaas. kolka markaan xaqiiqsaday kadib horta markood waxaan garwaaqsaday oo xaqiiqsaday in sanadkii 7 hijriyada oo ku beegday 629 kii markay ahayd yaajuuj maajuuj sii daayay. kadib waa inaan barto marka meeshu meeshay ahayd, meeshii waata waan bartay alxamdulilahi rabbil caalamiin. calaamadihii qur-aanku sheegay oo dhan way leedahay, maartii baa lagu shubay, casharada waa lagu sheegay waxaas oo dhan, meesha webi baa mara. markaan aqoonsaday meesha inay tahay way, kadib waan baaray marka webiga meesha mara tareeg baa la yidhahda, macnaheedu waa luqadan hangari waddankana hadda la yidhaahdo. hangariguna waa 3 qabiil ee meesha degana qabiil ka mid ah. waxaa degana hanis oo dadkan hangari waddankana hadda hangari la yidhahdo, dadka kasoo farcamayna dad la oran jiray khazar oo nimankan hadda yuhuudda ama yuhuudda diida ku nool 900 ashkenazi jew baa la yidhahda, waa khazar waa kuwa weeyaan. iyo niman kaloo la oran jiray goob turkis oo dadka turkiga ah, ummadaha turkiga oo dhan, hadday tahay jamhuuriyaddan turkiga, hadday tahay maaragtay kuwan usbeeg la yidhaahdo, turkmenistan, waxaasoo dhan ogaada hadda hal ummad bay wada ahaan jireen dhammaantoodna nebi wuxuu sal slam iyagii yaajuuj maajuuj waxay kasoo farcameen wiilkii saddexaad ee nebi nuux ee la oran jiray yaafis. waa inaad ogaataan haddii qabiiladana mid ka mid uu carab samitiga oo shamitiga ama bani israiilka hore ama afrikaan ahaan lahaa dee xadiiska nebiga aa diiday sal slam. marka dhammaantood wiilkaas kasoo farcameen waa yaajuuj maajuuj. marka goorma yaajuuj maajuujki marka ku sagaal boqol aan dhehe 926 baa lasii daayey. marka meeshii yaa deganaa, saddexdaa qabiil ee deganaa ka hore ee hanis la odhan jiray 200 ka hor bay yurub galeen. waa nimankii yurub gubay ee la odhan jiray hanis atila dahaan boqorkooda la odhan jiray, oo taariikhda intiina waxbaratay aad ogtihiin nimankii yurub gubay ay yihiin baadiryadii masiixiinta. markaa waa 300 markay ahayd miilaadi, markaan derbiga la jabinay 300 ka hor ahayd weeyaan, macnaha ay marka ay gubayaan yurub baadiryadii. markaana yaajuuj maajuuj ka odhan jiray, waxa odhan jiray kuwan waa gogon maygaag kolka nimanka hanis la odhan jiray derbigii ayaa celiyay, ma aysan iimaan karin bariga dhexe oo beytulquds iyo dhulka carabtii maaragtay makiyi madiine mayna gubi karin. markaa mayna iimaan karin, waayo derbigii baa xidhay. derbigana saa idiin sheegay laba badoo waaweyn baa geystaa ka xigta, sidaa darteed xanaaqoodii gubashadoodii waxay la tageen yurub, yurub bayna gubeen. marka markii derbiga la jebiyey kadib maxaa dhacay? waxaa dhacday marka taariikhdu markay ahayd 629 derbiga waxaa soo jebiyey goog turkis, nimankii turkiga ahaa oo dhahaa kuwii dhalay boqortooyadii cusmaaniyiinta iyo nimankii khasaarka ahaa oo hadduu ilaahay kuu roon yahay iyagu 100 kadib qaadan doona diinta yuhuudda. kadib waxaa dhacday marka sii socoy khasaarkii nimankii byzantiumka la odhan jiray ama romaankii istanbul meeshan hadda la yidhahdo beriga constantinople la odhan jiray oo fadhida ayaa ay gacan siinayeen romaankuna waxay la dagaalamayeen nimankii bershiyaanka ahaa boqortooyadii bershiya oo markaa la odhan jiray sasanaid. marka sasanaidkii boqorkii xukumi jiray boqoradan gacankan hormuus la yidhaahdo ee u dhexeeya imaaraadka iyo iiraan, hadda hormuus la yidhaahdo meesha marinka hormuus, waa boqor ka mid a boqoradii bershiya, hormuus baa la odhan jiray. marka waqtigaasaa derbiga la jebiyey. marka waan xaqiiqsaday anigu, taariikhdan ka xaqiiqsaday in derbiga waqtigaa la jebiyey sida uu nebigu sheegay sallallahu calayhi wasallam. marka yaa yaajuuj maajuuj marka ummadaha marka maanta nagla jooga, waxaa nagla jooga nimankii turkiga ahaa goob turkiga loon jiray waa muslimiin, qabiilka ugu badna waxaa loon jiray uguus, waxay abuureen saljuuq, waxay abuureen nimankii loon jiray mamluuk oo ahaa nimankii maaragtay gengis khan iyo mongolkii iyo tartarkii oo socda oo yaajuuj iyo maajuuj dhab ahaa ku jebiyey meeshan hadda falastiin la yidhahdo, meeshan la yidhaahdo caynu jaaluud baa meesha la yidhaahdaa. caynu jaaluudna waxaa loo yidhi waa meeshii boqorkii nimankii jaaluud dadkii jaaluud watay uu nebi daawuud ku dilay weeye, waqtila daawuud jaaluud waa halkaa ayay iyaguna mamluugii ku jebiyeen mongolkii, mongolkiina halkaasay bariga dhexe uga carareen oo ku jabeen soo ma akhyaray. marka mamluugaas
waxaa dhalay nimanka oo guuska dhalay waa yajuuj majuuj, yajuuj majuuj waxaan jebin kara waa yajuuj majuuj. Haddana naftigeeda nimankan carabta iyaga waa laga takhalusay, hase yeeshee kuwa nimanka la dhacay yuhuuddan khasaarka, waana dii sheegi doona iyagana inay yihiin qabiil ka mid qabiilada yajuuj majuuj. Waxaa la dagaalamay waa Iiraan. Iiraan asalkeedii hore cilmi baad loo jiray, dad waxay ahaayeen maaragtay samitiga ahaayeen oo Shaam bin Nuux kusoo farcanay, hase yeeshee waa la jebiyey. Dad baa qabsay la yiraahdaa Bertia. Bertiaanku waa asalkii waa nimankii Anglo Saxonka Ingiriiska walaal ahaayeen. Kadibna dad la yiraahdo Bershian ayaa qabsaday. Kadibna dhammaan qabiilada qabiilo cadaan ay ahaayeen, waana sababta luqadan Iranic language loo dhaho waa qayb ka mid ah Aryan language-ka. Nimankan hindida cadcad iyaguna White Huns baa la dhahaa, waa sababta loo dhaho language-keeda ay ku hadlaan. Iyagii baa bedelay luqadii hore hindi ugaayd oo Soomaalida walaal ahayd, way bedeleen yoomadii horay, iyaguna waa qayb ka mid ah Yajuuj Majuuj. Marka kuwii Turkiga iyagu waa Muslimiin, kadibna Mamluuk iyo waxay noqdeen Adulu iyo Saljuuq iyo Boqortooyada Cusmaaniyiinka oo hadda dhow 919 la jebiyey. Khayr soo ma garataan Muslimka 700 sano ay xukumayeen. Oday ka mid ah odayaashii aasaasay Saljuuq oo ah kuwii Boqortooyadii ka horreysay ee walaalka ee dhashay iyagu Boqortooyada Cusmaaniyiinta. Saljuuq wuxuu ajirnaa ka tirsan Boqortooyada Yuhuudda ee la oran jiray Khasaariya. Marka kuwii kale Khasaarka la oran jiray oo isku jiray Indhayar iyo Cadaan timo guduudan, boqoraduna waxay ahaayeen kuwa timo guduudan. Had iyo jeer Genghis Khan naftigiisa wuxuu la sheegay inuu ahaa inuu lahaa indhayar iyo tin guduudan. Nabigu Nuux sallallahu calayhi wasallam Yajuuj Majuuj waxay leeyihiin tin guduudan iyo indhayar yar, waana laba qabiil la isku daray oo cadaan iyo indhayarka, waana indhayarka cadcad. Marka nimankii khasaarku muslimka akhyaaray ku dhawaad maduul ee ku run yahay 800 sano ayay muslimka hor fadhiyeen inuu muslimku kookaska ka gudbo oo diinta la gaarsiiyo koonfurta Yurub. Waa muslimku waa dhaaf waay si kasta ay intay yeeleen. Kadib waa kii boqortooyadii maaweyntu markay halkaas sameyn waayey ay qamari waayeen, ay diin islaam ka fidiyeen oo ay waqooyiga afrika tageen, meeshan hadda marooko la yidhaahdo ama maqrib, ereyga marooko wuxuu ka yimid carabiga, ereyga carabiga ee ah maqrib ama galbeed. Waa kii sbain halkaa ka galeen, waa kii andalusia sameeyeen. Marka waxaa dhacday marka nimanka marka otomaanku saas ay ahaayeen iyagu kuwan khasaarku marka maxaa dhacay, waxay muslimka hor joogaanba qarnigii 20-aad ayaa mongolkii iyo tataarkii la socday ee iyaguna yajuuj majuuj kala ogaada, hadda waxaan oo dhan mongolia kasoo guureen Turkiga asalkooda homelandkooda ay kasoo guureen waa Mongolia. Luqadan maaragtay Turkigana waa luqadaha Mongolian language, waxa weeye waa luqada maaragtay Uraaliga la isku yiraahdo oo qayb ka mid weeye luqadaha ay dadkan dheerka ku hadlaan, sida luqada maaragtay Dulee Kuru iyo Kuuriyaanka iyo Mongolka iyo Turkiga, dhammaantood waa walaalo, hala meel bay kasoo jeedaan, waana qabiilada Yajuuj Majuuj. Ereyga Yajuuj Majuujna Majuujku waa kuwa bariga indhayarkana, Yajuujkuna waa kuwa galbeedka cadaanka, badankooduna waa nimankan Scandinavianka la yidhaahdo ee tinta gudguduudan, waana NATO. Kolka khasaarkii qarnigii 20-aad ayay boqortooyadii Genghis Khan iyo Mongolkii iyo tartaariskii baa jebiyey, way yaacin Yurub ay galeen. Kadibna 1917-kii ayuu Ingiriisku kusoo celiyey waddanka, saasaynay ku qabsadeen. Kadib maxaa dhacday marka laga bilaabo kheyr ee 1917-kii ilaa haddana carab waxa ku socda xasuub. Marka nagu celiya xadiiska bilowgeeda ii sheegay nebiga Soomaadi sallallahu calayhi wasallam, laa ilaaha illa allah weylilcarab min sharin iqtaraba, laa ilaaha illa allah ilaah ma ilaaha kale ma jiro, carab halaag baa u sugnaaday sharta soo dhawaatay darteed. Nebigu sallallahu calayhi wasallam saadii sheegay weylil muslim adhiin soo maaha. Marka Yajuuj Majuuj soo shar maaha. Halka maxaan garanay inay Yajuuj Majuujku carab dhammaynayaan, maanta yaa carab dhammaynaya, waxaa dhammaynaya Yuhuudda Netanyahu oo asalkoodu ah Yajuuj Majuuj, waa khasaar. Soo maarata taariikh hadda cad maydin sheega khayaray. Xadiiska nebiga mays waafjiyey oo ficilkan socda. Mar kale haddaan ku celin nebigu sallallahu calayhi wasallam, laa ilaaha illallah ilaahi maa ilaaha kale ma jiro, weylu lilcarab min sharin qad iqtaraba, carab shar baa u sugnaatay, carab halaag baa u sugnaaday sharta soo dhawaatay dargeed. Shartaasina maxay tahay? Waa Yajuuj Majuuj. Maantana maxaa carabta ku socda shartaas? Ogaada Soomaalidu waxay ka mid tahay 7 waddan ee 2011 uu Pentagon u aqoonsaday in la burburiyo oo ama la qabsado. Marka Soomaaliya lama qabsan miya maya, Al-Shabaab baa qayb ka mid ah, Al-Shabaab baa loo soo galay. Xaqiiqadii ana waxba idin wax sharaxaad kale idin gelin wakaas, iyo qabiilada Soomaalida oo horjoogayaal madaxa Soomaaliya lacag la siiyey oo lagu burburiyey. Waayo Soomaaliya waa dal ka mid ah dalalka ay ku badan yihiin dadka ahlubeytka ah, waxa la dilayana waa dadkii ahlubeytka ku jiray. Maogtina qaar in shiicada wadaadka qaata shiicada turbaanka madow ama duubka madow inuu maaragtay ay nimanka shiicadu u haystaan ama ay sheegeenba inuu ahlubeytka kasoo jeedo. Qof kastoo shiicay ogaada cumaamada madow ma qaato, loomana ogola, waa sharciga ay leeyihiin. Macnaha
معناها ايوه حاجه عقليه بدنا نكون مدن وخلي قلوب فضي الله يستعان، لكن معناها وحين شيء جاي تاريخ انا يقولوا بري بان كاي وحي سميان سنه النبي صلى الله عليه وسلم وحي بنان كاي سميان بري بان كاي كلك ساس ويه نمك يهود ويا جوج ما جوج مريكم كنات ويا جوج ما جوج في ديورهم وشك يا خير الشك ومجرو شك ومجرينيين وقتك يا جوج ما جوج بالجوبه تاريخ كوبان بان هذا يدي شيء ندور يقولوا يهي امتحان مركز علماء الصوماليه دي علماء المسلمين هو مغلويني ان ما كان يهود يتركي جايين يا جيجي ما يتصابتوا هو يتركي بضم بعض المسلمين تدي مركز المسلمين واي قريان ما دامه واي قريان يحل في الحديث هاي وفي قصه سنه تاريخ دي يا جيجي ما يجوج ما دامه اي يجي نفسه يقول لي هند الشهان يا جيجي ما يجوج لك مسلمه يري يا جيجي ما يجوج ودد بلادنا ودد الى ابو سبحانه وتعالى النبي النور في كفر عامين قال انا وليه مسلم وليه لكن يا جيجي ما يجوج كقوه فساد كي يحوم حوي وقوة قاردة يا معوانتا هالسي الشيء مركي أي قرنجي سديدات بلوغي دو كوبا كانت تطوبغل يا فرتن كي يهود نقضين كتاب كي توريد أخيار في بنو إسرائيل كي مسلم كي عامين قاتم وحي قاتن كي بوغ اللي ده تالم دو يهود قرطي وآه بابلون تالم دو كوبك من عسرية وصورة البغرة وشيء وشي دامة آه وبابلون مركي نمان كان لما لافتو بتي نبي موسيقى دي بحاجة اللي جي نبي سليمان عنده هيك دي مركي هالك اللي جي كتابك يا قرتين وعسوريا واه هنا يبقى دور كسريان يا لوسي مركا يا لسيه مركا نيوان كان يبقى اول ببها لها يا هدنا دينتي عن قريبس كهيد يا هدول يقولون يا لغسو ديران دي يا لغ بين لوش يا كتابك يا توريد ويهود نمد وحوي معناها كتابك يا توريد يو دينتي حق هيد الهي سبحانه وتعالى نيو مصوصو دي بي بدلين دين عسوري بي كدقين وهدول يقولون دادك على يكوح يا ليان مركا يبقى اول مصيبة اها وهيرب قعيرين ووح كستعمرها ayaa tan la siiyey taariikhdu waxa lagu sheegay nimankii mongolka ahaa markay dadka dilayaan waxay sameyn jireen baa la yidhi neefka oo nool isagoo taagan baa la qalin jiray neefka yajiij majuuj waa kuwa kebigood oo dhanna waa dad wax dila macnaha inay ummad xasuuqaan iyaga waxba kuma aha malaayiin malaayiin birta kalisaan haddana waan aragnaa ayuud waxay ku dhaaratay inay iiraan duqeynayaan iiraanna waxay tiri waan ka jawaabi doonaa kadibna yuhuudda dhagaha lagu dhufanaya hadday iiraan isgalaan kadibna Mareykanka soo geli Ruushkuna Putinna wuxuu sheegay inuu daafacayo Iran marka dagaalkii saddexaad waa bilowday aniguna horaan uga sheekeeyay arrimaha dagaalka saddexaad marka dagaalka saddexaad maxaa dhacay why now waxaa loogu degdegay waxa weeye xustaan cirbadii la sameeyay 2010 la bilaabay cirbadii dad badan oo Westernka dishay waa nimanka yimid iyo maalqaynaduna waa meesha fadhiyaan waa halka marka maadaama cirbadii waxyeello keentay oo dadkii oo shaqadii lagu talagalay qabsanayso ah inay tirada dadka dhinto oo ay maaragtay ugu yaraan tirada dadka 3 bilyan dhinto oo ama half population ku dhawaad dadka nus dadka tiradiisa dhinto lama doonayo in dadku dareemaan marka waa in dagaalo la mashquuliyo Ukraine iyo Ruushka ka mid ah waa in kan kale la bilaabo aakhirkana waa in Mareykanka waxaan iyo Ruushka isku dhistaan Shiinaha nuclear la soo dhaco galbeedka uu baabaayaa wadamada English speaking iyo Jarmalka iyo Faransiiska galbeedka hadaad joogto ka tasho u diyaar garow dib weyn baa soo socda nimanka yuhuudana waxay doonayaan boqortooyadii Beytul Quds fadhiday oo dajaal maaragtay kasii hordhaca u ahayd sida darteed waa inay galbeedka uu doodi xornimadin iyo dimuqraadiyadin iyo dadkan freedomka hubaysan ee lacagta haysta waa in la baabiyo laga dhigo dad maxaa tiri dad maaragtay maxaysata oo baahan oo dhulka jiifo waa in laga dhigo marka arrintu faraha kasii baxaysa waxaan isdilay oo dhan waa yajiij majuuj waqtiga khayri waxa lagu jiraa wallahi wa billahi yajiij majuuj aan waan qirtay qofkan la qarin nasiibkan aad baan uga hadlay macnaha kitaab gab Soomaali Qur'aan ku jiray iyo waxaan anigu specialist ku noqday ama si gaar ah u bartay cilmiga yajiij majuuj shaki gama jira maanta inuu yahay waqtiga yajiij majuuj marka qof kasta waxaan ka codsanayaa maaragtay inuu adduunka ku roon yahay arrinta ka fikiro ka baaran digo naftaada maaragtay ka ilaali alle u dhow salaad iyo cibaado bilow waqti khatar lagu jiraa wallahi waxaan wax maaragtay iska shaatiriya khiyaare ma aha waa arrin muhiim khiyaare intaas ku soo koobaya intaan ku bidoona markale waa Cabdiraxmaan Shaqaxsan oo idin leh السلام عليكم ورحمة الله وبركاته